ilaahay waxay igu dhageysay waxaan la yaabay de madaxweyne weli ma arag islaama oo kitaabka qur-aanka ah kor u qaada weli ma arag mana maqala way marka waxay igu noqotay mucjiso igu noqotay mucjiso sidaa darteed baan ku jeclaaday ninkaas madaxweynahaas meheradayda ugu wixiyay baabuurka yar baabuurkan haystay ugu haystay aqalka meel walba saasiga dartii baan ugu haystay jacayl aan u qabo derbi kasta waxaa ku dhegan sawirka madaxweyne Recep Tayyip Erdogan ee dalka Turkiga. Meeshani maaha magaalooyinka Ankara iyo Istanbul ee gudaha Turkiga oo ay iska caadi tahay in sawirada madaxweyne Recep Tayyip Erdogan lagu arko amaba laga helo, balse waa meherad ganacsi oo ku taala magaalada Burma. Sawiradan ayaa ka turjumaysa jacaylka hogaamineed iyo taageeranimo isugu jirta ruux iyo maadi ee muwaadin Xasan Ciga Yuusuf uu hayo madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan oo xataa gaadhigiisa ayuu ku xadhay telefishinka CBA ee muwaadin Xasan ku booqday goobtiisa ganacsi waxaana na dhex martay sheekadani. Ugu horreyn Xasan ku soo dhowow telefishinka CBA, goorme ayaad bilowday in aad sawirka madaxweynaha dalka Turkiga aad ku xadid meheradaada ganacsi iyo welibana gaadiidkaaga? Aduu inqilaabkii baan ayaan bilaabay. Dabadeed waxaan la yaabay weli ma arag, waxaan maqli jiray filimaan baan ku arki jiray la yidhaahdo qofbaa isku dhigay beebe isku dhigay iyo kaara isku dhigay filimaan baan ku daawanaynay. Ummad islaama oo tiraada madaxweynaha dartii ayaan isku dhigaynaa baabuur waxay igu noqotay mucjiso igu noqotay. Taana waxaa keenaysa waa siduu ku waddanka ku kabsaday niyadooda dadka qalbigooda, taasoo daacadnimada ay keentay. Marka maxaa kugu dhaliyay baa is oran kartaa taageerada inaad sawirka iyo welibana meheradaada ganacsi aad ku samaysay? Wallaahi waxay igu dhageysay waxaan la yaabay dee madaxweyne weli ma arag islaama oo kitaabka qur-aanka ah kor u qaada weli ma arag mana maqala way marka waxay igu noqotay mucjiso igu noqotay mucjiso sidaa darteed baan ku jeclaaday ninkaas madaxweynahaas meheradayda ugu wixiyay baabuurka yar baabuurkan haystay ugu haystay aqalka meel walba saasiga dartii baan ugu haystay jacayl aan u qabo. Xasan, waxaad ka mid tahay muwaadiniinta ku nool magaalada Burma ee ku dhaqan, sidoo kalena waxaad tahay ganacsade oo meheradaada ganacsi ee raislaha ayaa sawirkan aad ku nabtay iyo gaadiidkaada wadeedkii. Bulshada maxaa kala kulantaa Burma? Aad iyo aad, wallaahi wax iisoo kordha mooyaane wax iga dhacay maarag sababtoo ah qof kasta rag iyo dumar meesha marayaaba way ducaynayaan. Markaan arkeen madaxweynihii Tukuriga oo isagoo kitaabkiisa qur-aanka kor u hayaan gidaarkayo ku sawiray, qaar kalean raiiska ku dhejiyay, gaadhigan ku dhejiyay, sidaa darteed aad iyo aad bay dadku wax tar mooyaane wax iga bacay ma jirto. Xasan, ma jeclaan lahayd inaad la kulantid madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan? Wallaahi taa ilaahay baa garanaya, laakiin sarki doonaya Allah garan doonaa. Maxaad kala hadli lahayd? Marka hore ummadda islaamka ah saad isku soo ururin lahayd oo mid uga dhigi lahayd, yaan ilaahay kaaga baryaya ma oran lahaa? Wax kale ma weydiiyeen ma ku horaan? Aniga ahaan ray ahaanteed waxaan oran lahaa ummadda islaamka madaxweynihii isku keeni lahaa iyaha kaa dhigo, ilaahayna cibrigaa kuu barakeeyo, yaan oran lahaa anigu. Dhinaca kalena saaxiibada ugu dhow Xasan ayaan weydiiyey waxa uga dhigan tahay in meheradan ay muuqaal u ekaato meelo ka mid ah dhulweynaha Turkiga. Waxay iga dhigan tahay Xasan Ciga Yuusuf Ibraahim wuxuu ahaa shaqsigii ugu horreeyay ummadda Soomaaliyeed tusay ama sawir ahaan meheradiisa ku sawiray madaxweynaha Islaamka Recep Tayyip Erdogan. Xasan Ciga Yuusuf meheradiisa waad aragtaan. Anaa u sameyn jiray sawirada iyo wax walba u baahdo ama farshaxana waa ninkii keenay Recep Erdogan sawiradiisa gaadhigiisu ku samaystay xitaa ku boofista. Markaa waxaan odhan karnaa waa nin aad u culus oo ay ugu weyn tahay qadiyadda islaamnimada iyo ta Soomaaliyeedba. Xasana ku dayasho mudan buu sameeyey ilaa Muqdisho ilaa Turkiga, ilaa Hargeysa dad badan oo ku xidhan way u soo hambaliyeen, qaar Turkiya halkan ugu yimiday. Asal ahaanna Xasan Ciga Yuusuf Ibraahim waa raislaan ku yaala magaalada Burma bartankeyga jaar baan nahay. Asal ahaan wuxuu kasoo jeedaa waa rais Hiilac. Markaa ku dayasho mudan buu mudan yahay, in badan buu u soo halgamay Recep Tayyip Erdogan. Markaa waa shaqsi aad u fiican oo aad ugu dadaalay
ninka islaamka inuu taageero Cabdirsaaq Cumar Macadowliyo television CBA Boora.